dhanka kale guddoomiyaha gobolka banaadir ahnaduqa magaalada muqdisho ayaa xariga ka jaray MCH ka degmada wadajir kaas oo bixin doona adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah sida uu ku waramayo wariyaheenna nuur siciid tahliil guddoomiyaha gobolka banaadir ahnaduqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan ee janayarisow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekada iyo gaadiidka badda ee xukuumadda soomaaliya ayaa si wada jir ah xariga uga jaray MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee degmada wadajir oo si bilaasha loogu adeegi doono bulshada reer wadajir xarig jar kadib ayaa mas-uuliyiintan waxa ay kormeereen qeybaha uu ka kooban yahay MCH-kani oo loo dhammaystiray agabyadii uu ku horgeli lahaa sidoo kale waxay booqdeen qeybta daawooyinka gudoomiyaha degmada wadajir ee gobolka banaadir mudane cumar cabdulaahi xasan ayaa sheegay in MCH-kan ay bulshada baahi u qabeen sidaad maanta mudane guddoomiye aad aragto waa xarun annaga degmo ahaan runtii aada noo anfacaysa maadaama dad jilicsan oo hooyadii iyo caruurta aan leenahay waxay ku biiraysaa xarumihii aan horay u lahayn xarun ka mid ay noqonaysaa oo runtii haddana tan uga duwan degmadii xarunteedii ayay diris la tahay hooyadana insha allahu aan rajaynayna mar dhow inaad xariga ka jari doonto wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda soomaaliya mudane cusmaan maxamed cabdi daalo ayaa tilmaamay in dhammaan degmooyinka gobolka banaadir ay u baahan yihiin in laga hirgeliyo xarumo caafimaad oo si bilaasha bulshada loogu adeego ayaa waxaan ka codsanaynaa degmo walba waxaa ku dhaqan hooyooyin duruufaysan oo aan iska bixin karin kharashaadka lagu dhalo ama lagu tago isbitaalada marka guddoomiye waxaan codsanaynaa in xarun kasta ama degmo kasta inay hesho xarun caafimaad oo lacag la-aana guddoomiyaha gobolka banaadir ahnaduqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan ee janayarisow waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada asaasiga ah waa dareemi karnaa weli waxaan ku jirnaa soo kabasho iyo dhismo soo kabashada dhismada waxaan rabnaa meel walbana inay saas ka noqoto oo bulshada ay noqdaan kuwa mar walba hortaagan annagana maamulka haddaan nahay gobolka maamulkii shacabkaan nahay shacabka inaan u dhowaano oo adeegyadii caafimaadka oo asaasiga ah u helana waa wax waajib nabada saaran nuur siciid tahliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho